garoonka diyaaradaha aadan cabdulle cismaan aadan cadde waxaa maanta lagu qabtay xaflad kooban xari di oo xarigga looga jareeyay diyaaraddii ugu horreysay oo ay leeyihiin dad soomaaliyeed sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan dad soomaali ah diyaaraddan oo ka mid a diyaaradaha casriga ah ee dunida ayaa waxaa soo gatay ganacsato soomaali ah oo ku midaysan shirkadda brimer waxaana ku xadhan calanka soomaaliya waana markii ugu horraysay burburkii kadib ay dalka iyo dibadda ka shaqayso diyaarad soomaali ah munaasabadda xarig jarka diyaaradan cusub ee brimer yr waxaa ka qeybgalay xubno ka tirsan wasaaradda gaadiidka maamulka garoonka diyaaradaha hay-adda duulista rayidka iyo guddiga gaadiidka ee baarlamaanka soomaaliya waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay milkiilaha diyaaradda axmed diini shirkada rimer airlines waa shirkad soomaaliyeed waa shirkada wadanka laga leeyahay sidaad ogtihiinba waxay soo shaqeyneysaa muddo badan oo laga warqabo waa shirkadaha adeega uga fiican bixiyo isku faani mayno dadka soomaaliyeed ayaa og hadda maxay tahay xafladda waxa loo qabaa maxaa soo kordhay taana inaan sheegno waa muhiim waxaa soo kordhay xaflada loo qabanayaa aan ku dhiiranay diyaarad jad ah international iyo lokaal samay doonto ayaan ka diiwaangelina wadanka una soo dhammaystirnay mikaaniyaadkeedii ee shaqano bilaabi doonta maanta ama bilowdaba marka waa ku dhiiranay waana ku guulaysanay waxaana kaalin mugla nagala qaaatay heyadda duulista soomaaliyeed si gaara ayaan ugu mahad celinayaa intaa ka bacdi taargitka berime airline muxuu yahay taargetka berimi airline waxaa weeyaan inaan baahida jirto airlineka daboolno ee soomaaliyeed meel walba ay joogaan hadday joogaan jigjigo hadday joogaan mandheera hadday joogaan wajeer hadday joogaan hargeysa hadday jabuuti joogaan iyo haddii puntland iyo yacni mataqaanaa gobolada kale ee dalka joogaanba inaan baahida daboolno ayaa taargidkeenu yahay waan wadnaa waana dhammaystiri doonaa guddoomiyaha midooda diyaaradaha soomaaliya iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ayaa dhankooda sheegay intani ay fursad muhiima u tahay bulshada soomaaliyeed oo kasoo kabanaysa burburkii dalka gaaray waa ugu hambaliyeyneynaa inay noqdaan shirkaddii koowaad oo diyaarad jad ah oo ka shaqey doonta maaragtay sida ay noo sheegeen ruudadkooda ama aan ka warqabno ruudad muhiim ah ka shaqey doonta waxaan kaloo ugu hambaliyeynayaa inay hay-adda duulistu ay siiday lambarkii sigis o sigis ooga ahaa oo ay tahay diyaarad Uh, laga leeyahay waddanka oo uh, aan hadda meel kale aan ku lahayn ruudad laakiin ruudadkeedu ay yihiin wadanka maanta waxaa nugu <laughs> soo korortay oo aan xafladdan u dhigaynaa diyurad jad ah oo diyuraddii ugu horeysa oo boqolkiiba boqol soomaali ah baasaboor soomaaliya wadata kabtanadoodu laysonc soomaaliya ay wataan adaada arkayseen in calankii soomaaliyeed koryo hoose uuga hardhan yahay runtii mulkilaha shirkadda mar aan la hadlayay wuxuu doortay inuu kusoo aadiyo maalmaha xuriyadda uu kusoo aadiyo ka hor ayey diyuuradda diyaarsanayd laakiin isaga ayaa doortay inuu kusoo aadiyo maalmaha xoriyadda calankii soomaaliyeed ayaduu ku hardhan yahay inay soo degato ilaahay baa ma haddaa iska leh waad arkayseen sida noormaalka ahayd si uu noo tusiyo diyuuradda ranweyga dushiisa ayay doo joogoose ku duulaysa ayay samaysay soo wareegatay markii labaaday degatay dhinaca feshina wxaa unaqaanaa lobas inay duuuraddu marka hore samayso si loo arko taawarku ay la socdaan dhammaan maamulka garoonkii ay la socdaan marka ilaahay maadiis sidii ugu fiicneyd ayay noogu soo degatay waxaan u hambalyeyneynaa bremier irelans oo maanta diyaarad cusub oo balayd soomaaliyeed ama taargas soomaaliya wadato oo lysense soomaaliya wadato oo baylood bayloodyo soomaaliyeed ay duulinaayaan oo dhallinyaro soomaaliyeed ay ka shaqaynaayaan waa arrin weyn oo guud ahaan qaranka soomaaliyeed usoo kororta tan waxay ka bixinaysaa calaamad wanaagsan dowladnimada iyo nabadda ayay calaamad astaan wanaagsan u tahay ganacsatada kale iyo guddiga diyaaradaha iyo dhamaan dadka soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysto waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay maalgashadaan arimaha avieshanka gaar ahaan arimaha diyaaradaha iyo eer boortooyinka agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada bashiir macalin iyo guddoomiyaha guddiga gaadiidka ee golaha shacabka cabdulaahi cadda ayaa dhankooda ballan qaaday in diyaaradan iyo ganacsatadii keentay ay kala shaqeyn doonaan sidii ay uga howlgeli lahayd wadamada ay diyaaradahooda ka howlgalaan soomaaliya waxaan klya uso istagm nambero inaan u mahadq islamarkaan bogaadiyo ganacsatada soomaaliyeed amaba ganacsada diini iyo kuwa kale eyrii runtii ku dhiiaday inay mxu dalka somalia xili lagu mahuulsanaaindlagagansado tdaaag badanlaga sameeyo

gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya cabdikariin xaydar waxaana uu sheegay in sharaf weyn ay tahay in shacabka soomaaliyeed ay arkaan diyaarad leh calanka soomaaliya ayna leeyihiin dad soomaaliyeed wadan heblaad diyarad noo keena waa nigala laabtay wadan heblaa diyaarad ka sugeynaa waddan heblaadsaanulahayn diyaaradaanaku a leenaa in imaanyaan calankeena ku buufsan yahay magacay noo tahay umadda soomaaliyeedna magac taayganasatmagtayafyshka somalmatkaaga mahad celinnaa axmed diini ganasada dyaarada keenay anigoo markaan ku ridaayaducadii xaajinimada wale brm hormar a ahd sidiina hormaraaad ildkiis markii dib aau laabtay anjiladi dib u celsho ayadoo garoonka balidoog l garoonnooabaclajoabaa soo sootaadiyaaradmadoontaa alxamdulilah maanta diyaada aa leenahay io garoonkan internationalk uu maanta noo furan yahy waxayna tuseysaa hiigsiga iyo horumarka aan u socnaynatusesaa waxaan aad uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad insha alla rajeynayaa kuna dhiira gelinayaa dhammaan ganacsatada soomaaliyeed horumarka maanta aad aragteen iyo diyaaraddaad gudyaa aragteeniyo korkeeda aad aragteen aana ka arki doontaan kalibiyada soo socda inaa lanka rabo in adinkuna la timaadaanaamudsoyanhabel t vmuqdisho انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سوية هاي لابعتن ميغا بايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيف رأي افر كون او كنال يبقو دقيقة ده او اه وهذا البلاجه